الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واسيرا. iyadoo maanta dunida muslimka laga tukaday salaada ciidda ciid al-fitriga ayaa shacabka iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada ceyrigaabo waxay saaka isugu soo baxeen garoonka daala stadium ee magaalada ceyrigaabo si ay u ogaan salaada ciid al-fitriga waxaana dadweynaha halkaas isugu yimi oo soo buuxdhaafiyay goobtii salaada lagu tukanayay khudbado kala duwan oo la xidhiidha ammaanka iyo sidii ay u adkayn lahaayeen u jeediyey maayirka degmada ceyrigaabo ismaaciil xaaji nuur iyo bara saabka gobolka sanaag axmed cabdi fale iyo taliyaha qaybta booliiska gobolkaasi waxaan leeyahay cuqaasha iyo dadka wax garadka ah iyo salaadiinta iyo boqorrada waxaan leeyahay aan u jihaysano inaan dadkeenna midayno oo walaalayno waa walaalo waa dadooda dhashay waa dad muslimiina aynu innagu horseed u noqonno bulshadu waxay raacdaa qiyaadadeeda ama hoggaankeeda aan noqonno hoggaan iyo qiyaado dadka u hoggaamiya dhinaca toosan waxaan leeyahay meelaha ay shaqooyinka yaryar ka jiraan oo ayaamaha ka nagu taagnaa waxaan leeyahay aan u soo jeesanno dhinaca nabadgelyada oo guud ahaan shiikh iyo waayeel iyo hoggaamiye dhaqameed iyo dhallinyaro iyo bulsho iyo haween iyo dhallinyarada wax o dhan ba aan ka shaqayno walaaladeenu soonkii salaadii allah inaga aqbalo ilaahay waxaynu rajaynaynaa inuu meel ku bedelo dambigeena dhaafo janfurfurdaysa uuna geeniyo saasay muyaaqabaynaynaa arrintana waxa kaa heshay ee nabaddaa hanaga gacmeed isugu geyno ee la xurubinaysanno an ilaahay ka baxno haddaynu nabad weyno tukanna mayno xorrowana mayno khayr naarki mayno war amniga inaynu adkayno amniga innaga ayaa ku nool nabadgelyada dad islaambo baynu nahay maalin walba waxaa soo dhog noqonaysaa shaqaaqo arrinta ceelaf weyn waa ogtiino sanad iyo dheeraad baa ciidamadu ay joogeen ilaah iyo iminkana inan yar baan been xabad ka ridaya haddana dadkii oo dhan baa wada ridaya waarka waantooba reer sanaagow haddii aad tihiin gaar ahaan degma ceelaf weyn kadib markii salaada ciidda ee halkaasi lagu tukanayay laga soo dareerayna waxaanu codbaahiyaha la dhex qaadnay qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada ceyrigaabo iyadoo hawadana ay isu mariyeen salaan iyo hambalyo waxaan hambalyaynayaa ummadda muslimka ah oo dhan meel kasta ay joogaan kuwa dhammaan soomaalidu meel kasta ay joogto waxaan leeyahay ciidka ciidkiisa farxad ku ciida mar labaadka waxaan hambalyo guud u dirayaa dhammaan shacabweynaha ku dhaqan soomaalilan gaar ahaan shacbiga ku dhaqan gobolka sanaag waxaan leeyahay ciid mubaarak shacabka soomaalilan madaxweynaha meel walbay joogaan gaar ahaan waxaan salaamayaa reer Hargeysa walaalahay aabbahay iyo intii magacaygiiyo muuqaygiiba taqaan muslimiinta meel kastay joogtaan kulli caam waantum bikhayr ilaahay ciidan ciidiisa noo gaarsiiya farxad iyo bashbash iyo barwaaqayna waxaan halkan ka salaamayaa munaasabadda ciid alfitriga dhammaan muslimiinta oo dhan iyo dhammaan reer Hargeysa dukaanka cilmi elektronic qiimo dhimis ballaadhan waanu idiin sameynay waanu idin ku soo dhoweynaynaa hambal iyo hambal kulli caam waantum bikhayr halkan tahniyad farxadeed oo ciid alfitri ah waxaan uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah ciid mubaarak ciid wanaagsan ciid alcaafiya halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan gaar ahaan ceyrigaabo waxaan leeyahay kulli caam waantum bilkhayr ciid mubaarak dhammaan maanta muslimiinta o dhan baan salaaminaa gaar ahaan reer sanaag ciid mubaarak ciid mubaarak qab allahu mina waminkum misaal xamaal waxaan hambalyada ciidda aan la wadaagayaa dhammaan bulshada islaamka ah gaar ahaan bulshada soomaaliyeed ee dadweynaha reer ceyrigaabo waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan khaasatan waxaan ka salaamayaa ardayda iyada oo ku kala sugan nairobi ingiriiska sacuudiga ee soomaaliya goboladeeda kala duwan ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meelay joogto gaar ahaanna waxaan salaamayaa oo aan lahay ciid mubaarak wa antum bikhayr
umada reer Soomaaliland ana adu salaamaya maanta ay tahay yoom al-eid yoom al-faraha oo aad umada islaamka xageeda uga leh ee waxa weeye muhabbo iyo nasteexo umada islaamka ay meel ay joogtaba ilaahay waxaan ka baryayaa sanadka sanadkiisa bisha bisheeda in uu nabad iyo nolol iyo barwaaqo uu inagu gaarsiiyo waxaan hambalyeynayaa guud ahaan umada muslimka meel kasta ee dunida dacaladeeda ka joogan waxaan si gaar ah u salaamayaa guud ahaan umada muslimka gaar ahaan umada reer Soomaaliland asi kastaba taa ciidan ayaa la oran karaa waxa ciidii hore kaga duwan tahay kobaca ku yimi bulshada magaalada Ceergaabo Cabdiraxmaan Axmed Ilsaris magaalada Ceergaabo